Assalaamu raxmatullaahi wa barakaatu daawadayaal iyo dhegaystayaalba ku soo dhowaada channelkeena xasan quraani ku soo dhowaada. Haddaad imika nagu soo biirtay daawada ha dhaafin subscribe ta sida u saaro meesha astaabo hasii dhaafine. Waa macquula inaad mar walba fiidiyooda u baahato. Maxaa kaaga baaya inaad taabato beelka mase jeleska inaad taabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu daawadayaal ku soo dhowaada xasan quraani channel oo maanta aan igu hayo 10 arrimood aad samaynayso haddii uu xiriirkaagi ka xumaaday, haddii uu rafiiqii ama lamaanihii aad nolosha la wadaagaysay uu hal mar ku yidhaahdo salaama, maxaad samaynaysaa? Waa barnaamijkeenii ila tale oon ku soo qaadan doono 10 qodob ee muhiimka ah aad samaynayso haddii aad xiriirkii aad lahayd urur ahaantii hagaagi waayo uu noqdo mid xumaada. Ha tegin haddaba 10 dhammayso si uu kuugu noqdo device ama warbixin aad isticmaasho hadhow markay arrintan kugu dhacdo. Daawade laga yaabaa inay iminkaba ku haysato. Waxaa dhici karta in ay kugu dhici doonto hadhow haddii aan nahay dad maxaan kuu dhahdaa nool oo nolol leh oo run ahaantii xidhiidh samaysanaya mar ay noqotaba. Hadday sidaa tahay, waxaan kaa codsanayaa bal inaad 10 qodob aad nalaynala dhammaysato. Maxaad samaynaysaa haddii uu daawade qofku ku yidhaahdo hal mar ah jacaylkii iyo noloshii aan wadaagaynay way dhammaatay ee nabadgelyo hadduu ku yidhaahdo? Waxay kugu noqonaysaa lama filaan bay kugu noqonaysaa, meel alla meel aad tagtana ma garanaysid, adduunyada dhani way kugu soo koobmaysaa. Waxaad noqonaysaa qof intii bandarad dheer ama fooq dheer la fuushiyey laga soo tuuray oo dhulka iska yaalla oo kale oon dhaqdhaqaaqaynin. Waxaa aad nacaysaa gebi ahaanba noloshii, waxaad nacaysaa inaad shaqo tagto, waxaad nacaysaa wax walli ood awel samayn jirtay ayaad nacaysaa, gurigu waa kugu soo koobnaanayaa. Hadday taas tahay, maxaad samaynaysaa? Sideed uga baxaysaa walaaca, walbahaarka, buuqa iyo depressionka, stresska uu kuu keenay inuu xidhiirkaagii uu burburo? Anigoo isticmaali doona waayo aragnimada aan u leeyahay, aqoonta aan u leeyahay iyo akhris badan oon soo sameeyey, waxaan maanta ku siinayaa 10 qodob ee ugu macaan eed kaga badbaadayso. Waa number 1, horta ooyinta dhamayso. Inay waa hubaale inaad ooyse oo markaa maxaan ku dhaa keliga aad qolka noqoto eed hoosta qolka iskaga soo xadho waa wiil iyo gabadhba. Waxa weeyaan ninku markuu banaanka jooga deesagu wuxuu noqonaya nin brown oo waad adkaynaysaa moogtaha, laakiin qolkaagi iyo sariirtaadi markaad tagto waan hubaa inuu qof walba calaacal bilaabayo inuu bilaabayo. Iska dhammayso haddaba walwalkaaga iyo calaacalkaaga iyo buuqaaga, hal mar dhammayso oohinta soo kala dhammaada. Waa muhiim taas, inaad oohinta soo kala dhammaataan waa muhiim. Waxay qaadan kartaa hal wiig, 2 wiig bay qaadan kartaa. Ma soo dhammaysatay, maxaa lagaaga baahan yahay? Lambarka 2aad waxa weeye in aad dhammaanba xidhiirka jarto. Sida xidhiirka u jaraysaa? Taasaa su'aal la isweydiinayaa. Dhammaanba dadku hadda waqtigan xaadirkeen joogno ee caalamka waxa weeye waxaa lagu wada xidhiidhayaa social mediaha ayaa lagu wada xidhiidhayaa. Waxaa laga yaabaa intii aad wada joogteen inaad kumanaan kun oo sawiraad gasheen baa dhici karta moogta. Innikoo badda tegi, innikoo banaanka tegi, geedaha, dhirta, you name it, wad un adigu sariirta dusheeda, qolka fadhiga, ka cuntada, everywhere inaad sawir ku weyn aad ku gasheen meel walba. Waay waxa lahaydeen dad muddo ama soo wada socday ama dee muddoba isqabay baaba dhici karta. Haddii aanad isqabin oo dad dee wada sheekaysanayaana tahay, laga yaabaa inaad dowl meerood oo xiisale aad tagteen, sida hoteelada, beachiska iyo baarkiyada aadka u qurux badan leh qaarada yurub aan joogno ama reer galbeedka aan joognaba. Waddankii dhul kale xusuus badan ayaa jira oo aad u qurux badan oo tegi karto. Meelo badan ayaad isla soo marteen sawiro iyo xasuus ayaa guriga kuu yaala, sawiro iyo xasuus baa telefoonka kuu yaala. Maxaad samayn yaa telefoonka kugu jira? Maxaad samaynaysaa?
قال لقى بعدين عندما إن أبوه حاصل ده نسكت ديليت كرايسو إن أتصور هذا يتعب ممكن إذا بديليت كرايسو إنتي إن لك بكرة قادرة إذا scientifically ده كاركود وحيليهين وخد تخصصه وحن إحدى ده عم relationship experts كوا حيليهين تانين قادم كرتو مدوين قادم كرتو ده كاركود كقاطه 3 weeks 4 weeks إن ده كاركود كقاطه ده كاركودنا إذا كم بديليت كرايام على الله بكا يا dadka qaar kood iska laba dilid gareeyaan baa waba iska haystaan ba taleefannadii hore laakiin waxa ku wanaagsan tahay hadii aad in la tacaalayso oo dhib badan ay ku haysto oo ay aad kugu adag tahay waxaan kugu la talin lahaa in aad iska dilid gareeyso ama magaca kugu qoran ba aad iska yiin iska bedesho hadii aruur oo kala aad isku lahaydeen aad baa waad kaanaysaa inaad qofka lambarkiisa dilid gareeyso walow dadka qaar kood boqolkiiba maxaan ku dhaadaa 70% ay xafidsan yihiin lambarka qofka nolosha ay la wadaageen ee lamaanaha ay xafidsan yihiin taasi waa arrin gooni ah laakiin haddii kuu safe gareysan yahay bal magaca ka bedel haddaad dilid gareyn weydo haddii kale waa inaad maxaan ku dhaadaa chud hore aad dilid gareyso sawirada waa inaad dilid gareyso waxay ka qaadan kartaa 1 week bay ka qaadan kartaa 2 weeks bay ka qaadan kartaa dhammaan inaad sawiradii oo dhan wala tirtirto allah hanuun kulula inaad qof aad nolosha la soo wadaagaysee ood muddo soo wala nooleydeen ood xiriir aad lahaydeen inaad hal mar uu ku dhaqaajiso tan diliid garee tan sawirkiiba waxaad u joogsan doontaa in muddo ayaad u joogsan doontaa inaad tirtirto kan ma tirtaa waxay kaa qaadanaysaa ugu yaraan 1 week waa qofka ugu degdega badan leh qofka kalena 3 week ilaa 2 week inay ka qaadato ayaa muhiima waxba ha reebin waxba inaad reebto laguguma talagelin waxa weeyaan inaad aad meesha ka dhammaystirto maribaantay iska blogare facebookga whatsappka in fiberka ol instagram wala blogare inaad blograyso waay waayo haddaad blogray weydo mar walba waxa weeyaan xasuustii qofka ayaa kugu soo noqonaysa oo kugu soo noqonayso aad bay u adkaanaysaa in aad hore u dhaqaaqdo hore u socoto waayo qofku mar hadduu ku yidhaahdo okay nolol kulama wadaagi karayo waqtigii waa dhammaaday thank you so much waad mahadsan tahay inagu kala kaxee waa hadal cad waa war cad isma jiidshidasho weeye waa inaad keentaa dariiqii aad odhan lahayd adiguna okay waad mahadsan tahay I have to move on waa inaan dhaqaaqaa si aad u odhan lahayd blog ku qabo haddaanaad blog ku qaban adigu isagaa blog kugu qaban doona qofku haddaanaad blog ku qaban isagaa ayaa blog kugu qaban doonaa ma fahantay inta aan blog lagugu qaban blog ku qabo day facebookta hadday tahay maxaan ku dhaadaa whatsapp instagram oo snapchat dhammaan waxaa loo sameeyey blog yaad saaraysaa bugta nambarka saddexaad eed samaynaysaa wuxuu yahay okay waqti waa meeshay saaxiibadaa waqti la qaado in ohintii waad soo dhamaysato waxa weeyaan guriga 2 toddobaad baad ku xidhnayd ohintii waad soo dhamaysatay in telefoonkii iyo wixii xidhiidhkii oo dhanna waad dilid garaysay ka saddexaad waxa weeyaan take time with your friends spend time with your friends saaxiibadaa waqti la qaado saaxiibadaa waqti layn la qaado waa waan hubaa daawaday qaar iniga mid oo ay daawanayaa inay tani ku dhacday ama ay hadda haysato ama ay ku dhici doonto waayo dad aadamaanahay wax walba way kugu dhici karaan saaxiibadaa waqti la qaado way kugu baadkaanayso dee awalba saaxiibadiiyo wixii baad ka tagto baybay baa tiro keligaa waxa weeye de nolol cusub baad gashay ayd moogtahay dib saaxiibadaa dib boorka uga jaf waa arkaysaa dhowrkii xabeer lahayd boorka ka jaf oo waco markaa waqti layn la qaado taasina aad bay muhiim u tahay waa inaad mar walba aad heshaa qof aad la hadasho oo environment cusub oo waxaanaad ku ilowdo iyo noloshan dee macaanaydeed soo martay bahal rafa bilow hadda oo normala booked dhuki caadiga kusoo noqo dhuki basega hoosna kusoo noqo ina qofku markuu nolol samaysto masalan oo kale uu markaan leeyahay nolol samaysto macnaha mar walba waxaan isdhex wadaa dadkii xaaska lahaa iyo dadka caadiga u kalwala sheekaysanaya qofka xaaska lahaa dee nool macaan buu weyn soo maro heerka saraa moogta wax walba diyaarsan everything is maargaysa marka baybay lays yidhaahdo dusiiba wiiliyo oo kale waxa weeye shadada qaado qol wax walba adiga ku sugayaan yurub oo kale haddii la joogo waxa weeyaan
qalku adigu ku sugayaa, weelashaa ku sugaysaa, waxa ku sugaya, dharkii waa ku sugay, everything is for you. Wax walba adiga ayaan samaynaya mugta awal waad isla samaynayseen. Ka afaraad waxa weeyaan get rid of all reminders, wixii ku xasuusinayay oo dhan waa bal qolka dib ugu noqo, qolka dib ugu noqo, wixii ku xasuusinayay oo dhan dhammaantood, anything, wax kasti, hadduu dharkiisii wixiisii yaalla okay, ama dharkeegii wixii shandada ugu rid, wax walloo ku xasuusin, ku xasuusinaya waa inaad bedeshaa wax kastoo ku xasuusinaya. Haddii daahyada guriga ku xidhan ku xasuusinayeen okay, get off, iska deji, turaaxadaha qaarkood, waxoo dhan wixii ku xasuusinay, anything, hadyadihii, souvenirkii guriga yaalay oo dhan, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay ku xasuusinayaan inaad cilaaqaadkii dib waad weyn u xasuusato. Taasina waxay keenaysaa waxa muhiimku ah inaad iska fogeyso. Haddii kale waxa weeyaan hadyad laguu keenay oo aad u qurux badan miiska kugu yaalay, waxbuu ku xasuusinayaa shay wali ood soo aad wala isticmaali jirteen guriga yaalla, inaad soo wala iibsateen, dee waa coexistence, waad wala jirteen moogta, waad wala joogteen, iska delete garee, iska remove garee, iska waxee. Haddii aad dee qof wala sheekaysanayseenna waan hadyadii uu kuu keenay oo dhan, laga yaabaa inuu telefoonba kuusoo iibshay, laga yaabaa inuu waxyaaba kaloo qaali kuusoo, even telefoon hadduu kuusoo iibshay, dee iska bedel telefoonka. Telefoon hadduu kuu keenay, telefoonkii iska bedel, inay xasuus weeyi. Saacada uu kuu keenay, okay, all reminders, wixii ku xasuusin karo dhanba, waa inaad iska yihiin. Waa shaqo, waa shaqo. This is a work, shaqo weeyi. Qofkan muddo ayaad soo wala nooleydeen, muddo ayaad soo wala socoteen, dee waad garan kartaa in guri dhan oo nin ku noolaay oo ama gabadh ku noolayd waxa xasuus dhex ooli kara, waad garan kartaa. Get rid of, dadku way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Dadka qaarkood xiriirku markuu kayn uu ka xumaado uu xiriirkaasi go'o, dadka qaarkood waxay galaan mawjad bay galaan, godka hoostiisa dhulka yay galaan, dadna way waa iska normal, dadna way ka kaban karaan oo nolosha caadi bay ka dhigtaan. Dadku way kala duwan yihiin, aad baa loo kala duwan yahay. Good. Nambarka shanaad waxa muhiim ku ah in dhawre bal aad haddaad qof wax qorto tahay, balna qoraalka, dhinaca qoraalka inaad u weecato ama wax akhrintaba aad u weecato ood dee wax iska reebto moogt, wax qor dee moogt, si aad waqti u helin aad u xasuusato xiriirkaagii iyo ama lamaanahaagii ama jacaylkaagii baan idhaahdee. Nambarka lixaad, jooji inaad qoomamayso, jooji inaad qoomamayso ama dib aad u baadho. Haddaad sidaas samayn lahayd, sidaa may dhici lahayd, haddaad taa kale samayn lahayd, saasi may dhici lahayd. No, aqoonso, that is over, xidhiirkii waa dhammaaday, noloshiinii waa dhammaatay. Okay, start, waxaad bilaabaysaa inaad xidhiir kale, nool kale oo waxaad gashay new ah. Jooji inaad qoomamayso, looma baahno inaad qoomamayso ama analysis aad ku samayso wixii dhacay, looma baahna. Ha qoomamayn, bilow baad ku jirtaa, tallaabo cusub baad qaadaysaa inaad hore u dhaqaaqdo. Ha qoomamayn, aqoonso inuu xiriirkii u go'ay. Lambarka toddobaad, stay active. Lambarka toddobaad waa maxay? Waa inuu qofku uu active ahaadaa, gym ka tag, kubadda ciyaar, orod, jirkaaga dhis, active ahow. Waxaan arkaa reer galbeedka oo kale intay jiimka tagaan oo kale bahasha feerka lagu xidhay bag oo kale, waxayna kasta gogogogogog feerkaasa la dhacaya mugt, feerka wax bahasha caaga qofkii baa laga soo qaadaya feerka, la dhacaya gigtan qaado, san qaado, san qaado mugt. Maarkaysa feerkii taasi ku cilbahayaan mugt. Marka horta active inuu qofku ahaado wuxuu kaa geynaya anxiety-gii, depression-kii, stress-kii ku hayay, macnaha fikirkii, walaacii, murugtii ku haysay uu kaa degayaa, jirkuna waa soo daalayaa, habeenkiina waqti aad maxaan kuda ku fikirto edemaba helaysidba waad iska seexanaysaa. Nambarka sideedaad, waqti nolosha naftaada sii, maarkaysa give time to yourself, maarkaysa
وقت سي دي بسوين سوون نقا بورك اسكتشف بورك بورك وانا اسكين اسكتشفتها وادر تلك غير قولو كلا مركا حديد كورا كين هبلاو كلا حديد كورا مكا كيرتين بورك اسكتشفين موقت بك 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 والا يسهوين عن موقت وا it's good وي في عانتهاي قفكو ينو وقت نولج نفتي سيو و اسكو سمعي معان كودا دا دي مسكوين اسكو هابي يو وحاوي اولا نوع الزبيو ماركيسا ان ويتكي ميزانكي وحي اوردن يعني وحوي نوع الزبات بلاويسا ومهم على كل حال انو قفكو يساقو وقت يساسيو ان نفتيسا وكاين كغفكرا ايو دي عبادة تهي هدي تهي ان دكك لو فايديو هدي تهي ان او يساقو با نفتيسا كاين كشاق ايو اسكوحيو waa muhiim lambarka 9aad in aad ka faa'iideysato freedomka macnaa xornimada waa freedom macnaa qofka marku qof kula joogo in qof nolosha wadaagaysan taa noloshiinu waa intertwined saasay isku dhex jirtaa moogtahay marka waqti badan baad helaysaa markaad kaliga taa waqtiga ka faa'iideyso xirfad cusub baro xirfad cusub luqad cusub baro in hadda driving license ka haysan barmar walba driving license ka soo qaado wax cusub hadda cuntooyinka qaarkood oo kale aad garanayn baro buug laga bartaa jirta come up with markaysa new ideas and markaysa techniques nolol cusub iyo fikro cusub waa inaad maxaan ku dhaadaa in aad keentaa oo saas aad uga faa'iideysataa moogta ka faa'iideyso waqti badan ayaa kuu soo hadhan moogta waayo markii hore dadan oo de meel wala joogo ayaadeen haddaad caruur haysato kale that is good waa weeyaan caruurta waqti la qaado iskuuladkooga cashiradooda wax badan oo qabataan haysataa de soomaali haddaan nahay shan afar lix baan haysanaa caruura waa weeyaan waqti aad meel aad ku kharash garayso waqtigan badan waabal haysaa oo reedi haddaad laba caruur oo soomaaliya aad hayso oo labada caruurna haddaad yurub ku hayso halkii mid ee yurub joogay halkii ilma ee yurub joogay intuu la dhigaya ma taqaana saddex buu la dhigaya afrika joogta moogta ya soo joogso waabaad wareeraysaaba buuqooga iyo kheyradooda ka ugu dambaysa waa ta ugu wanaagsan wey mar walba dadka waxaan kula taliyaa in markay wax daawanayaan ay gabagabada gaaraan waa muhim muddo single ahow markaasa stay single for a while war markaa ordiro xiriir kalo soomaalida waxay tiraahdaa alxamdulilah mid ilowsiye iyo mid gabadh ilowsiisa ayaan helay no ha ku degdegin xiriir maxaan kula cusub ha ku degdegin waayo haddaad isleedahay qofkii baad ku ilaawaysaa ma ku ilaawaysid xiriir cusub ha bilaabin qofkanaad xiriirka cusub la bilaabaysaana run ahaantii dhib uun baad u keenaysaa oo diyaar ma tihid if you are not ready haddaanad diyaar ahayn xiriir ha samaynin diyaar ma tihid take time waqti qaado one year and half waqti qaado siiba waxay ku xidhantahay it depends on waxay ku xidhantahay sida uu xiriirkaagii u xumaa uu u qadhaadhaa uu toxic u ahaa uu xumaa markaysa hadduu xiriirkaagii dee midaas la rafaadeen oo toxic ahaay oo abusive oo caqabad badan dilma ku jirto hanjabaad ku jirto cay ku jirto gacanqaad ku jirto afxuma ku jirto daadis markaysa waa xidhiidh aada u weyn adag waqti qaado rebound ha sameyno markaada haboodino qof kale ha u weyn ha u tegin oo xidhiidh hala sameynin waayo waa hubaal qofkaasna niyadda unbaad ka jibinaysaa oo meeshii loogu talagalay xidhiidhka ma gaarsiinaysid adiguna diyaar ma tihid waxaan u malaynayaa qaarkiin oo tan oo kale haysato inay dhowr ka faa'iideen haddii uuna kugu soo socday uu kugu soo socdana aad meel kusii qoro ama videogeegan oo kale sofi u gale waxaad ka heli kartaa mar walba xasan kurani channel baad ka heli kartaa oo run ahaantii barnaamijyo kala badan aan soo geliyo hadday tahay barashada luqadda hadday tahay sportska hadday tahay la talinta dadkaba intaba waad ka heli kartaa kuma caajisi kartid soo booqo waa kaase waa xasan kurani oo na leh chao.